وكلن بلارن وإيمان تكوية شين مقدشو وضياشة دقنكا وحقرتك أقوية هنو دانيرو علماء الدين كسودي ده بيش يوسف قلماح وكميد أهبلوين تأبقى العسمان سلمار كان الدقن دقان كبق الصون أيا عوشك موديي مامول كدق مدى الديني له يقون الشيقي إن دادك الدقن دقان كبق الصون مامول وهان وهوستقو دق مدى دارو سلام إيه قبلك بنادر وقورين وحاوجيت كمضاشان يسوي مادين بيش يوسف قلماح كهاللي حسين عبد حسن كاسيو شرح يا وجيت ككلن كا أي ما أنت سوقي مدين بيشن مدة حكتا ما أنت وحال كان سوقي معني إن عن كهذا النوع أيها مستقبل كده سمعت بحير هذا إن هالشيءين بينا وكيت أنا وحنا بيل دجن وقلصون كون عفتي ستا يوسف قلماح دقن وقلصون قيب كميدة إلى مدو وقلال سنة كبدا ما انتوا حالكن يسوقي يمت وضياشي داقنكا أقيارتي دانيارتي وحي حالكن يسوقي عباشي إيكا قبان دقنك waxaan halkan ku cadeynaa anigu ka masuul ah odayaasha meesha fadhiyaan deganna xaafada boqolsoon kuna dhashay intaan ku soo dhamaaday waxaan kala ahay xuquuqdeeda waxaan maanta rabaa meeshan anagoo u wada dhan odayaal dhalinyaro odayaal dhaqameed inta waxaan cadeynaynaa وأن مانت ماشان شرجرة دوكو قبانينا إن آن ماشان موجنو داد ماشان دقن كونا لحقوق سيدو كالو دياشا يوح قردكا أو كهد لي مداشان ياشيغي إن ديغان كودا أي هوريك كالاسو كلمين لباتوين حقيرا دي إسكين دا تريد معمول كدق مدى الديني لي أو أي هوري أغطر سنعيين يغو نطل مامي إنو كوو دو بيكسي إساقونا أديك سنية شهر دول دادو سيدا هادل كي وليغين annaka dadku had gudbi meeyno degmadeen waa degmada Dar es Salaam markoro waax ayaa lehaynay markoro waax ayaa lehayn waaxdeena way dhuntay waaxdi waxaan rabnaa in la soo celsho waaxdi waxaan rabnaa in la soo celsho waana maqlay dawladda iyo dadka maanjo iyo dadka ka koreeyba kulli weyna maqlayaan موسيس ما أنت وحماش أنس كوي من إن عاس الله الظلمين إن إلي بعمل وكرس عنن دات كدرس كني أماسك السيان إليكم سمد يا أماك أنا السيان أنا كواحدين دورد وفدرال ما الله على ما شرط أقول كرتا وفدرال وحان ربنا ما الله على ما شهر من أتقنو وحان هدان عن محوائد دقمة دار السلام أيان وصو كرتي aan u soo kordhay okay degmada Dar es Salaam oo maad celiheyna degmadeena way anaka xuquuqna ma siina daayn leela xuquuq aan ku leen lama siinin hadana ka sugu meeyno hadana ka sugu meeyno waxaan rabnaa inaysan ugu had gudbin dadka hadda ay maqlaay ee wax aan ee wixii maqno ee maqli doonaba halaas ay idin sheega maalmaha dab waxa soo baxday dad dowlad sheegahay waxay rabaan sameeyaan dadka cashuuray dadka xirxiray dadka abuurihay namana qabato dad nool oo meel deganana dawladdan waa federaal hadii wax la qaybsay waxa la rabaa qof walba deegaankii ka soo jeeday imey u dhalatay in wax laga warsado dhulkaas ayaa lagu kasoomin nimaan lahayn oo sheegan ninkiile waa u fadhaa wax waa laga warsan kara qofto rabo kula haajo kara qofto rabo siisa kara waa diidi kara xur u yahay dhulkiis ilaa in la sheegto deegaan dad leh ana iskala ana ka talsii leeyra waxna qabta ma wuxuu ka dhihi ma karno shaati dawladeed aanu wala dhihin dhulkayna in lagu sheegto wuxuu kama ogolin awana ma ogolin maalna ma ogolin akhyaarta fadhidana waxaan leh nin walba wixii aga aadan asaa ka hadlay waxa la doonayna wax qof leedaha ma hanay wax waa qabiil leh dhulkaas qabiila iskale waa degan yahay waa lagu yaqaan magaciisa meel dheer jira maraka hoos ma
inuu nin yiraa ana iska leh ana waxa dhigahay waxaan ka soo baxno isaga nimid waay intaan waxa aga fadhida waay waxaan rabnaa meesha boqolsoon la yiraahdo qaraabadii dadkii deganaay oo lahay oo 1500 sano lahayna dowlad badan askaaga soo banaa maamul madiidano dadkan dowladnimadana madiidano markay hadlayaan macnaha maaha inay dowladnimada diidan yihiin maaha madiidana dowladnimada waxay sa diidan yihiin in beel ay ku soo duushay diidan yihiin beel balse nima qabiil oo shaate qabiil oo dowladba ogeyn oo iska duulay oo qorihiisa wato intaasan anaga cabasho ka nahay qabiilna qabiil kama xoog badno kana yeeli mayno mana aqbalayno mana maqli doono qof ay ka hibiyeysaan male maamul dowlad diyaar u yihiin nin walba ilaahay ku madaraade sharci sax wada diyaar u yihiin sharci darro wixii wado waa ka dagaalamayna mana aqbalayno dadka aan diriska nahay heeska fiiriyaano qaladaha ay galayaan ugu dambeyn kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyad ka kooban dhowr qodob kaasi oo soo koobaya cabashada dadka deegaanka boqolsoon iyo baaqa rabitaankooda beeshu waxay si cad uga digaysaa degmada dayniile oo xadgudub baaxad leh ka wada deegaanka boqolsoon beeshu waxay si cad uga digaysaa degmada dayniile oo xadgudub baaxad leh ka wada deegaanka boqolsoon oo ka tirsan degmada Dar es Salaam waxaan si cad u soo bandhigaynaa digniintan ku aadan ficilada aan sharciga ahayn ee ku dhaqaaqayaan degmada Dayniile waxay si toosa uga soo horjeedaa xeerarka iyo shuruucda u yaala dalka iyadoona ficilo ka samaynaysa deegaanka boqolsoon gudihiisa waxaan sidoo kale uga digaynaa dadka shaarka degmada Dayniile gashan ee ku xadgudbaya deegaanka boqolsoon oo ka tirsan degmada Dar es Salaam deegaanka boqolsoon wuxuu ku jiran yahay dokumentiyasha boqolsoon laga isticmaalo goofaha ku yaala markii la cabiray dokumentiyasha waxay ku jiran yihiin degmada Wardhigley degmada Yaqshiid ayay ku jiran yihiin saa darteed degmada Dayniile wax shaqo ah kuma laha deegaankaas deegaanka boqolsoon wuxuu ka tirsan yahay degmada Dar es Salaam cid kale ma ka aqbalayno inay nagu maamulaan deegaanka boqolsoon mana jirto cid aan u wakiilanay oo ka wakiil ah beesha boqolsoon oo ka mid ah maamulka degmada Dayniile waxaan ugu baaqaynaa dadka isku mashquulinaya deegaanka boqolsoon iyo deegaanada ku dhow in faraha kala baxaan deegaanka dad ayaana degan oo loo yaqaanaa waxaan ugu baaqaynaa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe inay naga qabtaan cidda shaarka dowladnimada hugsan ee rabta inay deegaanka boqolsoon si sharci darro ah uga shaqeeyaan kuna boobaan xuquuqdii ay lahaayeen deegaankan dadkiisu ay cabashada yihiin ayaa daris la ah hadda degmooyinka Yaqshiid, Dayniile iyo Dar es Salaam oo ay hadda dadka degan sheegeen inay maamul ahaan hoos tagaan degmada Dar es Salaam ayaa Nuur Xirsi, Shabeelle TV, Muqdisho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.